waxaa muddooyinkii dambe caadi ka noqday magaalada Muqdisho afduubashada loo geysanayo carruurta yaryarka ah iyo dhaca dadka oo lagu geysanayo xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho iyadoo arrintaasi jirta ayaa haddana dadka ku nool degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho waxay qaata ay ka taagan yihiin kooxa burcad ah oo xilliga habeenkii iyo maalinkii dhac u geysanaya. Haddaba si arrintaasi wax badan aan ugu ogaano ayaa waxaan kala sheekaystay mid ka mid ah dadka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir wuxuuna iiga sheekeeyay xaaladda ay ku sugan tahay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. waxaan cabasho ka nahay beryahan abeedarro nagu soo korortay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. cabashada aad sheegteen ee dhanka amniga ah ee aad degmada aad ka tabanaysaan waa nuuce cabasho oo waxa waaye habeen iyo maalin waxa aad sidato marduf laga siisanayo xoogna lagu gudarayo maalintii waay dadka aad sheegteen in xilliga habeenkii iyo maalinkii dhac ay geystaan ma dadku hubaysan dariiska dawladda mase kooxo kale oo wata dharka shicibka labada waa isugu jiraan qaar macawsley iyo qaar military dharkiisa ku hubaysan waa isugu jiraan intaas waxaan dhacan ka reebanayn oo xushnimaay ila soo galay milidka goobaha sheegteen dhac laga geysanayo maxaafadaha mase waa suuqyada degmada Kaaraan suuq xaafadaha oo lagu ogaay oo macnaha ay ku raagtay haddana suuqayba soo gasho haya cabashadaas aad muujiseen idinka mala wadaagteen xog ku saabsan maamulka degmada iyo kansaldhigga si wax laga qabto cabashadiina gudoomiyaha degmada Kaaraan waa og yahay asagoo beledka dhex marayo ayaa hawaaye dhinacaas oo kale dhinac uga jirin maahan dhinac kale ayaa la iska dhacawha asigana waxa waaye afda walandahab waa kormaruha le dadka aad u jeedinaysaan gudoomiyaha ka sokow ma u tagteen oo cabashadiina ma u gudbiseen si uu wax idinka qabtay idinka ninkuna wax noo qabahaya maahan nin waxa waaye dadka waxa waaye halada macawsleeyahay macnaha suubeedka isaga jirto amni darrada ka suubiyo hisaab asiga ka badanba dhawaan gudoomiyaha degmada Kaaraan ay waxa uu sheegay in amniga degmadu uu yahay 100% mid la isku haleyn karo isla markaana ciidamada dawladda ay waqti waliba ay howlgal ay sameeyaan idinkana waxaad ku eedeynaysan gudoomiyaha inuu ku gaabiyay arrintaas gudoomiyuhu waxa waaye wax ma ka qaban kariyo inuu iscasiliyo ayaan codsanaynaa oo si degdeg ah isku casiliyo dadka canshuur ayaa laga qaadaa wax looguma qabto waxa waaye ilaahay kuma samadiideehe canshuurta waa laga qaado kuwii kalena dhinacay uga jiraan labada dhinac baa looga jiraa gudoomiyaha Axmed uma qabayo ma ahan markii ugu horeysay cabasheenkani ay ka soo yeerto dadka ku nool degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho taas oo ku aadan in kooxahan xilliga habeenkii dhac ka geystaan xaafado ka tirsan kuwaas oo dadka xilliyada ay wax ka waayaan ay u geystaan dhaawacyo ama ka soo gartaba dhimasho labadii maalin soo dhaafay degmada Kaaraan waxaa ka dhacay dhac iyo dil loo geystay dad ku sugan degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.